السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي الكسو دوادا لبقيبوت او كوبن وان كسو قادن دونو موضوع عن اذن كدياريي حالة دي دقال اي سوماليا اي اتوبيا كارهان قسال يابلي او كدعي ساقاقاركا ديغان كفحفحدون قراء عبدالرساق عقلي احمد داد او كمد اها سراكيشي عيدة مدحو قدل كالسوماليا او وقتigan اها قراء اي علمي بارسار او دين عطاريخ دا اه وحاو كورمي حالة دي دقال كي سوماليا اي اتوبيا خصوص قرء عبدالرساق عقلي كسميي حالة الدقال كاسي إيا سيدي أي إساق أغو صورتا قرشي إن عيدن كي أوتي أي دين عكينيا أجي هايستان سي أي كينيا إش أغو هايان هديبا أي إسكو دايدو إن أي دقال كي سوماليا إيا إتوبيا سو قرشو أو أي إتوبيا أصو هيلسو سيركال ساري عبدالرساق عقلي أحمد أو أها تليه وتي عيدن كي حوق دلك سوماليا إي مركي أو دقال كو قرحي كسوغنا ديغان كفحفحدون si hadii ay Kenya u soo gurmato Ethiopia oo gudaha ugu galo Kenya oo uu qabsado degmada Wajeer ayaa waxa uu faahfaahinayaa sidii xaaladaasi u dhacday iyo ugu dambeyn sidii ciidankii uu watay ay markii dambe gudaha ugu galeen dagaalka Soomaaliya iyo Ethiopia sanadkii 1977 isagoo ka dagaalamay aaga magaalada Harar dagaaladii ugu cuslaana ku qabsadeen qaybtan iyo qayb kale oo bari ah ayay ku milicsan doonaa xusuus qorka Abdirisaaq Aqli Ahmed oo ku aadan taariikhdan muhiimka ah waxaana qaybtani ku bilaabmaysa sidan ciidanka Soomaaliya waxa uu ahaa ciidan aad u dhisan waxa uu ahaa ciidan aad u xoogan waxa uu ahaa ciidan aad looga dhisay dhinacyada ciidan ahaan sanad ahaan iyo hub ahaanba ciidamada Soomaaliya waxa xaqiiqo ah in waqtiyadaasi loo diyaariyay in ay ciidamada Ethiopia iyo kuwa Kenya afka jibiyaan Abdirisaaq Aqli isaga oo xusuus qorkiisan sii wata wuxuu yidhi waxa la dareensanaa in ciidankaasi loo qorsheeyay in ay xoreeyaan dhulka Soomaaliyeed ee Ethiopia iyo Kenya isticmaalku hoosgeeyay saraakiisha ciidamada maamulka dawladda iyo shacabkuba waxay isla ogaayeen oo hoosta mabda ahaan looga haystay in mar ciidamadaasi Soomaaliya ay xoogani ay afka jibiyaan dalalka Kenya iyo Ethiopia oo ay sidaas ku soo dhiciyaan dhulka Soomaaliyeed ee gumaystuhu labadan dal raaciyay sababta aan taasi ku xaqiijinaya wax weey sababta ay ciidamada Soomaaliya xurriyadda kadib ay dhalinyarada badan ee Soomaaliyeed ciidanka u soo galeen waxa ay ahayd xaqiijinta himiladaasi waxa jirtay in dhalinyaradu marka ay xataa dugsiyada sare ka baxaan ay ciidanka isquri jireen oo ay ujeedadoodu ahayd himiladaasi la doonayay in ay ciidanku xaqiijiyaan oo ah in ay soo dhiciyaan dhulka Soomaaliyeed ee Kenya iyo Ethiopia lagu daray ardayda ugu wanaagsan dugsiyada sare ayaa ciidanka isquri jirtay oo waxa ay islahaayeen dhulkiina la idinka haysto soo xoreeya sababta aanu militarygaba u soo galnay ay taasi ahayd maadaama hadaba ciidanku ku tala gashanaa in uu xoreeyo dhulalka maqan ee mu ahayn ciidan la doonayay in uu wadankaba ku koobnaado awoodda ciidanka ee la dhisay ayaa ahayd mid ka turjumaysa xaaladaasi aqoonyahan sirkaal sare Abdirisaaq Aqli oo arintan si faahfaahinaya wuxuu yiri markii hadaba dhowr iyo toddobaatankii la soo gaaray ayaa saraakiishii yaryara ee aan idin soo sheegay ay soo baxeen oo kulliyadihii ciidamada ee dalalka dibadda ka soo wada baxeen iyaga oo ah kabtano, mijiro, xidiglayaal iyo laba xidiglayaal kuwaasi ayaa xaggii hoose ee ciidanka oo dhan wada qabsaday oo mas'uuliyiinka wada noqday waxay ahaayeen dhalinyaro fresh ah oo diyaarsan waxa kale oo markaa taasi raaciisay in saanad iyo hub military oo aad u badan kala gedisan oo aad u xoogan oo midowga Soofiyeeti aad u siin jiray dawladda Soomaaliya hubkii waqtigaasi ugu casrisanaa dunida ayuu Soofiyeedku dawladda Soomaaliya si walba ugu deeqay taasi oo ciidanka aad u xoogaysay oo u dhistay dhinac walba ciidanka waa laga dhisay hadii uu yahay ciidanka irka ciidanka dhulka madaficda iyo dhammaan basaanada military kuwa ugu awooda badan waxa kamid ahaa ciidanka tawaangida ciidamo dhinac walba ka dhismay oo aad u horumarsan ayay noqdeen ciidanka xooga dalku marka xaaladu halkaas imarayso ayuu yiri Abdirisaaq Aqli dhinaca Soomaaliya hadii aan eegno dhinaca Ethiopia waxa jiray xaalad adag in ay galeen gaar ahaan dhinaca siyaasadda oo waadigi ogaa in xukunki laga tuuray boqor Haile Selassie waana bartamihii 70-aadkii taasi waxa ay keentay in ciidamadii Ethiopia ay laf ahaantoodu hoos u leeceen kadib waxa bilaabmay nuxnux hoose oo saraakiisha iyo maamulka ciidamada Soomaaliya ah waxa ay yidhaahdeen warnibanka aan maanta ka faa'iideysano maanta ayay jilicsan yihiin aan maanta afka jabinno hadalhayn badan oo oranaysa aan maanta afka jabinno ayaa bilaabantay waxa markaasi la bilaabay qorshe cusub oo ah
كي وغوريي وحمركي بالله أبابولي جبهد ليرهدو جبهد دخورين تا الصومالي قلبيد ومقعيد اللوسو قابيو WSLF دولد دي صوماليا وحاقي كانتي قرشاقه إن إن بدن أو كميد أحسراكيش إيا أسكر تعيدا مدا لغا قادو دريسك عيدا مدا يهوب كواوين إي أي ستان سيداسنا أي جبهده كغمد نوضان أو جبهده اللو ديرو عرين تاسي وحاي نقطي ميد لباتا كانتي دينا عكالي سببتا أو أه عيدا مدا أي آد أغا حماضي مركي الدنبي أو كعيسي سببتو وحكا لماها إيا وحاي أهيد عيدا مدن صوماليا إي ملتريق أها وحا اللوسو تبابري واللوسو عربي نظام ملتري أو دميستيران إي لو مديارين هنان جبهديد وأي كالدوينهين جبهد نمذا إيا عيدا قران أو ملتري هب ملتري أي اللوسو تبابري إي هب جبهديد لو مصو تبابرين وحكا لأو دعيسا هب كوذي حوكا بدنا إي كو تبابرتين إي تانجيذ إي مدافيع ذا قوب تلاها ee ay ku dagaal galiyeen waa laga reebay oo wax loo dhiibay qoryo fudud oo ugu weyn yahay AK-47 tani waxa ay keentay in saraakiil badani markii ay jabhada sida ku raaceen inagaga dhinteen gaar ahaan magaalada Goday iyo agagaarkeeda waxay inagaga dhintay saraakiil badan oo qaali ahaa oo waxa aan xasuustaa in maalin kali ah ay 14 sarkaal inagaga dhinteen magaalada Goday waxa kamid ahaa ragga halka inagaga dhintay nin tirsi loodan jiray maxamuud salaad ayaa kamid ahaa aduu saraakiil dhowr iyo toban ah ayaa halka ay naga dhimatay oo badankoodu ka tagay dhinaca bari ee dalka oo laga soo diray saldhigyadii dhinaca bari ee dalka ku yaalay waxaana sidoo kale ku jiray midmid xataa dhinaca xamar laga soo diray oo halkaas ku dhintay ciidanku arinta aad bay uga cadoodeen saraakiisha ciidanka hoggaaminayay waxa ay yidhaahdeen oo ay maamulkii dawladda ku canaanteen maxaa ciidanka Soomaaliya loo hayaa ee dagaalka loogu sii deyn la yahay madaxweyne maxamed siyaad barre markaa hore wuu diidanaa in ciidanka Soomaaliya ee rasmiga ah ay gudaha u galaan dagaalka balse waxa la doonayay in hab jabhadeed lagu bilaabo dagaalka si adduunka loogu tuso in Itoobiya cid la dagaalamaysa ay yihiin jabhadii Soomaaliyeed ee dhulka Soomaali galbeed laakiin ciidamada ayaa markii dambe maamulka dawladda ku qasbay in ciidanka militariga ee Soomaaliya ay dagaalka toos u galaan Cabdirsaaq Aqli oo arintan inooga sii waramaya waxa uu yiri marka xaaladu halkaas marayso anigu waxaan taliye bataliyan ama taliye urur ka aha deegaanka Baar dheere ciidankii fadhiyay markii dagaalku sidaa u qarxay waxa aan watay ciidan gaashaaman oo fadhiyay Baar dheere ciidankaasi tiradiisu waxay ahayd ciidanka kooban 600 oo askari waxa aanu haysanay in ka badan 30 bebe sidoo kale waxaanu haysanay madaafiic aad u badan oo madaafiicda goobta dagaalka ah hatta waxa ku jiray hoobiyeyaal aad u badan waxaanu haysanay madaafiic iyo gaadiid dagaal oo dhameystiran hatta waxaanu lahayn kooxdi farsamada ee ciidanka waxyaabaha la yaab kale ee aan xasuusto waxa kamid ahaa hatta waxaan lahayn oo ciidankani watay 6 mobile kitchens 6 mobile kitchen oo cunto karin ah kitchen cuntada kariya ciidanka oo guuraya waa qalab ciidanka oo guuraya oo socda ay cuntadu u karsamayso oo ay diyaar u noqonayso ila 14 sarkaal ayaa igala shaqeynayay ciidankan oo masuuliyiin hoose ka ahaa waxaanay ku tusaysaa sida uu u diyaarsanaa ee u habaysnaa ciidanku aniga ayaa madax u ahaa ciidankaasi marka xaalku halka marayo aniga amarkii ugu horeeyay ee la isiiyay waxa uu ahaa in aan u dhaqaaqo xagga iyo magaalada Wajeer dhinaca Wajeer ayaa naloo diray oo aan u qaabilsanayn markii dagaalku dhinacan Itoobiya ka bilaabmay anaga bataliyankaygaasi waxaanu qaabilsanayn dhinaca Kenya kaliya waxa amar la igu siiyay kambani ka kooban 120 askari oo kali ah ayaa la igu yiri waxa aad u dirtaa magaalada Goday balse intii kale oo dhan waan haystay oo waxa aan amar ku qabay in aan u dhaqaaqo xagga Wajeer ujeedada aan sidan u yeelinay waxa ay ahayd hadii ciidanka Kenya dagaalka soo galaan oo ay Itoobiya heel u soo noqdaan in aanu markaa toos dagaal ugu qaadno oo aan Wajeer qabsano amarka la isiiyay sidaasi ayuu ahaa in aan qabto Wajeer hadii ay isdaqaajiyaan ciidanka Kenya waxa la igu amray hadii aad maqasho ciidankii Kenya ayaa Itoobiya caawiyay waxa aad amar ku haysataa in aad Wajeer iyo deegaamadaasi oo dhan gacanta ku dhigto oo aad qabsato hadii aan markaa idin sheego awoodeyda markaa si dhib yar ayaan u qabsan kariyay Wajeer si aad u fudud ayaan u qabsan kariyay Wajeer meel la yiraahdo Faxfaxduun oo xad ka saaran ayaan agtiida fadhiisanay oo aanu degnay dhammaan ciidankaygii oo isku dhami Faxfaxduun waxa ku kala qaybsama oo ku kala bayra laba waddo oo midna ceel waaq tagto midna Wajeer tagto markii aanu halka degnay waxa aanu maalin walba gudaha u galnaa Kenya haddana waxaan gudaha u galnaa oo ciidanka qayb kamid ah gudaha u gashaa Kenya kadib
waxaan noo dhaqaaqi waayay ciidankii Kenya. Marmar baanu xataa 30 kilometir in ka badan gudaha u galaa Kenya oo aanu xad ka dhaafna. Waxa ay naga ahayd hanaan daandaansi ah oo aan doonaynay in aan xaalad ku abuurno aanu dagaal ku gali karno. Si walba gudaha ayaanu ugu galnaa, haddana isaga soo noqonaa saldhigii aanu deganayn ee faafaxdhuun duleedkeeda. Waxaanu islahayn oo aanu mar walba gudaha ugu gelinay bal in ay mar uun noo dhaqaaqaan. Ciidamada Kenya waxay isku koobeen magaalooyinka uun, way noo bixi waayeen oo noo dhaqaaqi waayeen. Deegaamadii oo dhan ee kale ayay isaga guureen oo magaalooyinka ay ciidankoodii ku urureen. Annana sababtan aan kolba 30 kilometir in ka badan gudaha ugu gelinay waxa ay ahayd in aan daandaansanno oo aanu xaalad dagaal ku abuurmi karo aanu samayno, balse si walba way isdhigamariyeen oo way noo bixi waayeen. Sidaas ayuu yidhi Cabdirasaaq Aqli, saaxiibayaal. Qaybtan maanta intaas aan ku joojinay insha Allah. Qaybtan qaybta xigta la soo berri haddii eebba idmo. Iyo bal hadda taliyahaas ciidamadaasi watay ee Cabdirasaaq Aqli dhinaca uu marka dambe u jihaysto iyo goobta uu dagaalka ka galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.